waxa weeye ama waa wadani noqo ama waa wadada seeg ha ku cuno waraabuhu hogol baa daahaysa laga baxa raadkii waadigii kallahayee kulmidow yahayee ma ku daaray kulayl hoosaa daahaysa hooso hoosaa daahaysa hogol baa ku hartay hogol baa ku hartay hogol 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 baa ku hartay ama waa wadani noqo ama waa wadada seeg oo ha ku cuno waraabuhu soo raac wadani soo raac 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 sadex baan wiil kaba xadare marka cabdiraxmaan baa lagu codaynaa wada wada